مدحوينها دولت قبلات كهير شبه اللي مدني على عبد الله مدوين كلا صور دافي هولا شقاقو مقنا دلك قديس يدبا ديسا ايا ما انت ديبوغو صلاب تي عاصمة دولت قبلات كهير شبه اللي مقالا داسي تشوار مدحوينها ايا سديرا وحاقو صلوي قيبها كلا دواني بلشدة كنو المقالا داسي تشوار ايا مسؤولين كترسان هير شبه اللي مدحوينها ايا وقدن باين تلو سو قلبي مدح تويا دا وحانو هالكاسي كلا هادلي ورباهين تو وحانو سيادة وفافايي هوليه شقيا وكو مقنا يساقو شاقي in toddobaad ka soo socda ay ka bilaaban doonaan Hirshabeelle doorashada aqalka sare waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wadogsoon tiima maalmahan safar ayaan ku maqnay dalka dibadiisa iyo gudihiisa degmooyin ka mid ah state kana booqashaan ku tagno degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq oo guud ahaan fiirinaynay ummada nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud sida uu yahay waxaan ugu dambeyn shir muhiim ah aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo hor socodkii doorashooyinka adeegalkii sare tahay iyo adeeg golaha shacabka tahayba looga hadlayay habraacyadii si guul ay uu ku soo dhamaaday shirka madasha wada tashiga qaranka waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday inta dhimana aqalka sare waa la wada dhameystiri doonaa anagana insha Allah hadii la raali ka noqdo wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare hadii la raali ka noqdo insha Allah waxaan rajaynaynaa doorasho umada ku wada farxado inay dhici doonto Hirshabeelle ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu baaq u diray beelo walaalaha dhawaan dagaal ku dhexmaray deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan isagoo ugu baaqay inay meel nabad ah isugu yimaadaan waxaan rabaa inaan ka tacsiyo dib ka dhacay deegaanka beledweyne iyo degmada beledweyne iyo meesha la yiraahdo tabxalay iyo u dhaxeeyo dad walaalaha dirisaha wada dhashay dib ka dhacay oo dad muhiim ah oo qaali ah lagu waayay waxaan leeyahay inta dhamaatay ilaahay uu naxariisto inta dhaawacantana allah caafiyaan leeyahay dadku waa walaal waxa laga xajoodo dib ka dhacay yaan dhibaato kale intood iyo dad kale oo qaali nagu ah aan lagu weynine waxaan ku talinayaa in dib u heshiisiin iyo wada hadal arinta lagu dayo laga joojiyo gacan ka hadalka iyo waxa dhibaatada iyo dhiiga daadi karo.